munaasabadda lagu taageerayay xisbiga kulmiye ee ka dhacday magaalada Burco ayaa waxaa qabsaday taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaa kaloo taageerayaashani ka hadleen dad sheegtay saldanada beesha soo ka hadlay xisbiga mucaaradka ee wadani uqaashii iyo odayaashii halka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii beesha birmaal ee beesha cali xujiijle waxaanu taageersanahay xisbiga kulmiye iyo caaqilkayaga waxaanu marka beenaynaynaa dhinamadii toddobadii wiilay halkaa ka hadlay wixii ay yidhaahdeen waxa weeye annagu beesha haddaan nahay caaqilka noo qaabilsanay gobolka Togdheer waa caaqil xasan caaqil xuseen caaqil ogle shan iyo intay buul galeen beer naga sheegay dee burmaal waa aragsan waa taa waxa weeyaan run iyo beeni beeni lug keliya bay nado lugtuu baa la qabsan ninkii been sheegaya wuu ku faahunde weliga yaro kulmiyaanu ahay haddana waanu ahay annagoo ah xisbiga kulmiye saaka waan ku cadhoonay laakiin aytada mayno adaradana nagu soo noqon oranaa waa adarada cid cadhoota cid kale maahe waxa weeye ahmiyadeedu waa kulmiye hiil iyo hoowan la garab taagannahay waxaanahay dad kulmiyaa caaqil xasan caaqil xuseen caaqil ogle waa caaqilka beesha birmaal waana caaqil soo jireena ilaahyo ogle ilaahyo xuseen waa caaqil sandaladiisu ilaahy horena u ahayn iminkana nahay weligayna ahaan doonaa xisbiga kulmiye waxaan u sheegayaa oo kale kooxdii shalay fallaagada ahayd ee aflagaadaysay caaqilka caaqil xasan xuseen ogle waxaan u sheegayaa inaanay caaqilka wax allaaliya waxay ka qaadi karaan aysan jirin beeshana ay ka mid ahaayeen koox yar oo tiro yar oo uu hogaaminayo ninka fakadka cali dheere uu yahay ayaa hogaaminaya waxay ka qaadi karaan ma jirto tirsan beesha birmaal in aan qofna aanu ayar odhatay hadalkiisa odhanin beesha birmaal maaha kulmiye kulmiyaanu nahay annagu haddii aanu nahay dhallinyaro haddii aanu nahay waxgarad haddii aanu nahay odayaasha beesha dhammaantaya waxaanu isugu tagnay xisbiga kulmiye horena u ahayn iminkana nahay waxaan halkan ka cambaaraynayaa halkan waxaan ka cambaaraynayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Saleebaan oo walaalkaya oo chief caaqil xasan xuseen ogle oo caaqilkayga halkaa ka soo aflagaadeeyey kana soo cambaareeyey waxaanu leenahay caaqilkeennu ha jiro ha noolaado beesha birmaal ee xuseen cali magan iyo maxamed waa xusbiga kulmiye caaqil cabdillaahi cabdi axmed baan la hadlayaa oo ah caaqil yacnigii beesha birmaal ka mid ah caaqil horta caaqilni caaqilla kuma soo duulo anigoo teetalka weli kaa haysta aanad ogtahay ilaahayna ogee beesheennuna ogtahay beesha rabitaankeedu xor bay u tahay cidday doontay raacaysaa cidday doontay dooranaysaa dhaqankeeday dabagelaysaa waxa weeye dee diinta kamaanaan bixin sagaalkiina nina halkaa ka hadlay xusbi xaakim aan yacnigii weligeenba ku soo jirnay oo aynu ka tirsanayn oo aynu u tirsanayn ayuunbaa yacnigii cambaarayntaasi idinkaga timi waxba taa ka odhan maayo mahad cali goodir star tv burco